Asalaamu calaykum. Sheekadani waxay ku saabsan tahay gabar qurux badan oo ahayd gabar madoobeed. Sidaas awgeed kalarkeeda ayay dadku ku caayi jireen oo dhihi jireen gabadhii madoobeed. Walaasheed waxay ahayd gabar cad oo isqurxisa badanaaba oo markasta oo ay gabadha madoobeed u shaqayn jirtay oo hooyadeed u adoomisay. walaasheed gabadha madoobeed oo walaasheed ahayd waxay ku dhihi jiray gabadha madow. Maalin ayay hooyadeed ku tiri gabadhii cadeed ku tiri hooyo orod ariga saalada ka soo gur. Gabadhii cadeed ayaa tiri hooyo ma waalan tahay, maxaa kugu dhacay? Anigu waa qurux badnahay, saalana iskuma quuri ee tan u dir madow. Waxayna ku tiri hooyo ani maalin dheer waa shaqeeyaa, maxaa kugu dhacay? Gabadha u dir. Hooyadii ayaa tiri may waa khaldamay gabadhayda cadeed, iska daadi orod socona ayaa aad, hadaa warka soo badisidna waa lagu ciqaab. Gabadhii cadeed ayaa tiri waa runta hooyo, sababtoo ah gabadha madow ayaa u dulqaadan karta cadeeda ee aan uma dulqaadan karo. Markay soo baxdana gabdhihii magaalka ayaa ku qosqoslay oo dhahay tii madoobeed. Balse gabadhan madow waxay ahayd gabar aad u naxariis badan oo xayawaanada siin jirtay cunto iyo waxay cabaan. Balse waxaa arkay walaasheed iyo saaxiibadeed oo ku yiraahdeen gabadha madow wayna ku qosqosleen. Waxayna ku dhaheen adigu waxaad u egtahay eeyada maadaama eeyadu way madow yihiin adna waa madowhay. Waxayna ku tiri ani haddaan madowhay ilaahay baa siiyey ina kumiinayseen. Waxayna ku dhaheen balse haddii saa tahay mar dambe hana la sheekaysan. Wayna ku qosleen oona ka tageen. Gabadhii haddana way sii socotay, balse intay sii socotay ayaa xayawaanadii kale sii quudinaysay oo cunto siisiin. Maalin ayadoo socota keenta waxay aragtay shimbir aad iyo aad u dhaawacsan oo meel ka daroosha oo u baahan caawimaad. Shimbirtii ayay soo qaaday oo geysay halka iyo gurigeedii. Shimbirtii ayay daryeeshay oo siisay badal iyo waxa cabto. Ayaama kadib shimbirtii way caafimaaday, alxamdulillaah ayay tiri wayna qaaday. Waxayna geysay meeshii ay ka soo qaaday siisan wadada ugu dhiman, balse waxaa si dhaqso meeshii uga soo baxay gabar boqorada oo aad u qurux badan. Waxay ku tiri gabar yahay waxaa tahay gabar aad u naxariis badan, dadka waxay kugu caayaan iyo foolxumadan dalbo anaa ku siinaya waxaad ku qurux badnaysiinaya. Waxayna siisay bahal camal bootar ah. Waxayna ku tiri haddaad ku meersato waxaad ugu kacinaysaa dadka kale, balse waxaa kaa codsanaya inaad ka ilaalisid dadka kale, sababtoo ah dadka quruxda badan leh hadday marsadaan way sii foolxumaanayaan oo way ka darayaan wayna baaba'day. Gabadhii waxay tiri waad maasan tahay, anna hadda ka bacdi liguma caayo foolxumo. Markii ayay bilowday inay ismariso, isla markiiba inantii waxay isku beddeshay gabar aad u qurux badan oo caddaan isku darsatay oo aad iyo aad dadkina u soo jiidan karta hadday magaalada aado. Waxayna tiri anigu ma ilaawi doono dadkii waxaan oo dhan igu soo samayn jiray. Maalin ayay ayadoo jidka maraysa waxay aragtay saaxiibadeed walaasheed ayay aragtay ay ku soo jeesteesi jirtay. Way soo dabagashay oo ku soo dabagashay meeshii u socotay. Laabad ayay u gashay waxayna aaday saaxiibadeed gurigii nin ayay u gashay. Ninkii ayay ku tiri huna goormeen isguursanaynaa, goormaan iskuhashanaynaa, goormaan iska dhammaynaynaa howlaha dhan. Wuxuu ku yiri haddii aan ii suurto gasho in hooyadeed aan ka dhaadhiciyo hooyana ay ii ogolaato waan ku soo doonanayaa ee diyaar ahow. Waxayna tiri bootarkaygiyo gabadhan ka dhig mid aad iyo aad u foolxun oo cayilan oo calool leh oo daamo burburan leh. Isla markiiba bootarkii ayaa shaqeeyay oo isku beddeshay gabadhii gabar aad u cayilan oo bari weyn oo calool weyn oo daamo burburan. Ninka ayaa ku yiri waxa kugu dhacay waxay sidan foolxumada badan leh uuna la yaabay. Wuxuu yiri iskuma jeedin miyaa, adigu waa isla quman tahay ee muraayad aad saad u egtahayna is arag. Ninka ayaa ka cararay. Waxayna ku tiri ha iga cararin kaalay ayay ku tiri
gabadhii ayaa aad ugu qasqashay oo ku tiri tambuuranay foosha xumay madoobeeday say u eg tahay dayax wayna ku qasqashay wayna ka tagtay. Markaasay aragtay gabar aad iyo aad u dhibi jirtay waxayna ku tiri bootarkaygiyo shaqee oo gabadhan ka dhig gabadha ugu foolxun hotelkan. Gabadhii isla markiiba waxay noqotay cajuusad aan laga cajuusanayn oo aad iyo aad u foolxun. Waxayna ku tiri gabadha cajuusada. Isla markiiba gabadhii hooyadii dhashay ayaa imaatay miiska oo ku tiri waa maxay gabadheedu wax kugu dhacay ruuxan maxay cajuusada doqonta wayna kala tuurtay. Gabadhii ayaa ku qodsisay oo tiri alla ani waan ka dhargay inaan iga aargoosto. Isla markiiba way laabatay oo aaday xaafadeedii. Barigii dambe waxay u timid walaasheed oo xamurad marsanaysa waxayna ku tiri walaalay maxaa ku qurux badnaysiyay sootaad madoobeed oo foolxumo badneed. Waxayna ku tiri waa makeup. Waxayna ku tiri miisi kartaa si aan isku mariyo aan u qurux badnaado. Waxay ku tiri haa waan ku siinayaa degdegin sug. Waxayna ismarisay bootarkeedii si caadada u ahayn. Waxayna tiri bootarkaygiyo gabadhan u ekeysay gabadha adduunka ugu madow oo ugu foolxun. Isla markiiba gabadhii ayaa noqotay gabar madow wayna iska ooyday. Markaas ayay waday inay aargoosato oo hadba qof kasta oo dhibi jiray u bedeli jirtay gabar aad u madow ama gabar foolxumo badan. Barigii dambe dadkii tuulada oo dhan oo ooyaya dhammaantood ayaa waxaa soo dulmaray boqoradii quruxda badneed ee gabadhii saa u gashay wax soo siisay. Waxayna ku tiri maxaa idinku dhacay oo la ooyeysaan dhammaantiin oo sidaan oo dhan idin galay. Waxayna ku dhaheen gabar ayaa sidaan noo gashay oo aan ku dhaleeceyn jirnay annagana aan ka qurux badneyd markaasay naga maseertay oo sidaan noo gashay annagana naga wada dhigtay mid madow mid foolxun mid cajuusada mid duqa. Markaasay boqoradii xanaaqday oo u tagtay gabadhii ay wax soo siisay oo ku tiri gabar yahay maxaa sidaas oo dhan ugu gashay dadka. Waxayna ku tiri dadka ani ayay saas ii geli jireen oo niyadda iga jabin jireen markasta oo wax kasta aan sameeyo igu caayi jireen oo dhihi jireen gabadha madow niyaddeedii ayay kharaabiyeen. Waxayna ku tiri adigu dadka hadday ku xumeeyeen ma laga daba xumeeyaa maya saas maaha inaad samaysid gabadhaydii ee dadka hadday xumaadaan lagama daba xumaado ee iska ilaali mar dambe yeesataan dhici doonin baashana hadda keen aan ku soo siiyay. Waxayna ku tiri iga raali ahow mar dambe ma sameynayo baashana waan ku siinayaa iga raali ahow. Dadkana ayaga sidaas ila dhaqmi jiray ana waxaan isiri ka aargudo oo haddana waan ku siinayaa baashaadii. Waxayna ku tiri mar dambe ma sameynayo. Waxayna siisay baashii ay awal soo siisay. Waxayna ku tiri boqoradii hadda waan ka raali noqday mar dambena ha sameyn sidaas oo kale dadka hadday xumaan kugu sameeyaan xumaan ha ugu gudin. Dadkii ayaa u tagtay oo ku soo celisay shakligoodii hore oo dadkiina way u mahadceliyeen oo yiraahdeen waad mahadsantahay boqoradeenii mar dambena anagu saa ma sameyn doono. Gabadhii ayaa u imaatay dadkii ay sidaas ula dhaqantay. Waxayna ku tiri iga raali ahaada walaalina waxay noqdeen walaalo aad iyo aad iskugu fiican.